waxaanu socdaal ku tagnay deegaanka Buucama oo ka tirsan gobolka Suul magaalada Lascaroon oo jirta 78 kilometir ka gana beegan dhanka bari deegaankaas oo deegaan si weyn ugu caan ah beeraha ayaa waxa ka dhacay roobab khasaare gaarsiiyay beero badan markii taariikhdu ahayd 6 bisha tobnaad 2014 beeraha ku yaala magaalada Buucama ka gana beegan dhanka Koonfureed iyo bari una jira 2 kilometir iyo badh ayaa guud ahaan tiradoodu waxay gaarisaa 135 beerood kuwaas oo ku fadhiya sida la qiyaasay 2500 oo hektar waxaana ka baxay dalagyo kala duwan oo beeraha burburay ku yaalay tiradooduna ay gaadhisay 86 beerood xilli aan ka socdaalay gudaha magaalada anigu oo lugeynaya ayaan waxaan u soconaynay muddo 8 saacadood si aanu lug ugu gaari lahayn goobaha ugu daran ee beerahaasi ay burbur ku soo gaarsiiyay roobabka dalagyada kala duwan ee dadka deegaankani ay beertaan ayaa wuxuu ka mid ahaa liin, saytuun, rumaanka, babayga, xamar timir sidoo kale waxa ka mid ah roobkan waxyaabaha uu sidoo weyn khasaaraha ugu geystay basal, barbarooni, koosto, salad qare, kamsoro, batiiq, karooto, basbaas iyo batruumi iyo bocor. Qasaarahan ayaa wuxuu ahaa mid aan gabi ahaanba halkaas ku arkay in ay duugmeen guud ahaan ceelashii halkaas ku yaalay 38 tiro gaarisa oo matoora ayaa halkaas u daadku ku qaaday 24 matoor oo kalena waxa galay biyo kala duwan iyadoo sidoo kalena ceelal tiradooda lagu qiyaasay 120 ceel ay halkaas daadadku aaseen qaar ay ba ka dhigeenba meel bannaan waxa ay dadku ii sheegeen in guud ahaan qalabkii gacmaha looga shaqeyn jiray iyo shaqaalaha iyagu xoogsatada ee ka shaqeeya beeraha Buucama uu gabi ahaanba ka qaaday waxyaabihii ay lahaayeen dadkan ayaa dadaal muddo fara badan ugu jiray sanadii 1990-kii intay burburtay dowladda dhexe waddanka Soomaaliya siday tacab u soo saaran lahaayeen noloshooduna ay ugu maareen lahaayeen waxa guud ahaan beerahani saameyn ay ku yeeshaan dakhliga iyo dhaqaalaha iyo siyaabaha kala duwan ee dadban ay dadku uga faa'iideysan jireen iyaguna ay ka shaqeeyaan ugu yaraan 9 qof oo ayag dad xoogsato ay isugu jira dad ka yimid kalalka shanaad dad iyagu ka yimid deegaanada Itoobiya iyo dad iyagu u dhashay deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn saameynta kale ee ugu weyn ayaa dadkii lahaa beeraha oo noloshooda ku tirsanayd kuwaas oo u iibgeyn jiray dalaga beerahooda ka soo baxa gobolada Sool Nugaal guud ahaan shacabka deegaanada Buucama oo si weyn uga faa'iideysan jiray dhaqaalaha iibka dalaga beerahaas soo baxa si toos ah iyo si dadbanba saameynta kale ee kan ku reebi doona beeraha iyo guud ahaan deegaanka Buucama ayaa in beeraleydu ay bilaabaan inay jaraan dhirta si ay u bilaabaan beero cusub taasoo laga baqayo si weyn looga digayo in dadka deegaanka uu ku reebo khilaaf u dhaxeeya xoolo dhaqatada iyo beeraleyda sidoo kale waxay dadka deegaanka si weyn uga cabsi qabaan inay sameystaan beero cawsadiyo taasoo ay dhaqaale ka raadinayaan gudida ilaalinta deegaanka iyo durjoogta deegaanka Buucama ayaa waxay ii sheegeen in ay si weyn talooyin fara badan ugu soo jeedinayaan in laga hortago wacyigelin badan loo sameeyo beeraleyda iyo qurbajoog iyo dadka deegaanka Buucama iska kaashadaan sidii dakhliga iyo dhaqaalaha deegaankaasi si weyn loogu soo celin lahaa qaal yar aan idin ka tusno qaabka ay beeruhu u ekaadeen xilligan dhexmarinay oo biyo aad u far badan ay dhex jiifeen qaarkoodna aan awoodi kar weynay inaan hore u sii galo ee
waanu maanta gelinkii hore soo gaarnay si aan u qiimeyno xaaladda beeraha guud ahaan beerihii deegaankani ku yaalay. waxaa si weyn dhaawac ugu geystay roobab mahiigaana oo deegaanka ka daayay. haatan beerta aan joogno ilaa xilligaas waanu soconaynaa si aan u qiimeyno xaaladda dhibaatooyinka beeraha gaaray. aad iyo aad adigii baa limaday meel baa kula gooday. geedkaasay isuu burburiyeen maanta. Abdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Lascaanood.